بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتو وعنو ونكسن داوة ديالي دلكين بملكستو جوكتان رمضان كريم هالكني ومرقاتي تيفي كسو دوادة برامش كفلانقين تحوكت عالم كاقب تلابات قدوبادة انو كوئيك دونها ديال لها اوود دلاء اوراليك نوغد داوة ديال وحاكم دا غعان كهذا القرون كآدن عدد كود لحمري إيدامو كترسن نسا إيو سيدو كالي هولو دينو إيغانا كترسن هيا أدى سعودالك إيو جنسية دها حوك إيو معلومات أنتان كسابسان إيان برنامشك إيدن كوغهن سيدو كالي برنامشك داوة ديالو حان إيدن كوغو سوكود بين دونا دولاد السودان أو فرينتي أوغو أدكيد إبد أدرت إثوبيا ميدوغ أفريكا أو كارنسان إيا قلافك كدشن متكررسيك دولاد فدرالك أه إيو سيدو كالي قوله أمانك أو لابا أوغو كالا قيب سامي هذا الكلول أو لغو عمبارين لها دولاد أوهو قامي مدحوين فرمانشو سوريا أو قنتال علوس كوريدي إسرائيل إيو حرنتي نوغليارك إسرائيل أو هاليس غشي قضو بادان إيو كوكا لايان داو دال إذين هينا إمركا لسو دوها دا واهاقاك aynu ku bilownay gacanka hadal adag ayaa waxa uu maanta dhixmaray ciidamo ka tirsan hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo sidoo kale howlwadeenno ka tirsan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha waxay ahayd arin aad u fool xun wixii maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha ah ee Aden Cade waxayna hoos u dhigtay sumcada dalka maadaama garoonka uu yahay muraayada wadanka hadaba muxuu salka ku hayaa gacanka hadalkii maanta dhacay sida ay sheegeen ila xogogaala waxaa shalay magaalada Muqdisho yimid ajaanib la socotay diyaaradda Qatar Airways kuwaas oo lagu sheegay inay ahaayeen xirfadlayaal iyo tuubarisa waxana taasi ay keentay inay ku dhagaan holwadeenada laanta socdaalka sababta ay ugu dhageen waxay ahayd amar dhawaan soo baxay kaas oo sheegay in dalka aan la isaga soo siideen dadka ajaanibta ee sheeganaya inay yihiin tuubarada ilaa laga helo damaanad maadaama dhawaan in u dhashay Ruushka isla markaana aha YouTuber oo sawir aad u xun ka bixiyay Soomaaliya taas oo hadalheen badan abuurtay ajaanibta la socotay Qatar Airways markii la isu qabsaday waxa isla shalay goobtii yimid xubna ka socday hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka NISA kuwaas oo si xoog ah ku watay ajaanibti laakiin arinta ayaa maanta markale isbeddeshay kadib markii ciidamada ka tirsan NISA oo ku dhawaa soo dhameeyay yimaadeen qaybta soo dagista caalamiga ah ee garoonka Aden Cade halkaas oo ahayd goobtii shalay buuqa uu ka dhacay ragga yimid waxaa ku jiray xubno ka mid ah kuwa shalay xooga kuwa taa ajaanibta la socotay Qatar Airways waxana maanta ay markala doonayeen inay si awooda kuwa taan xubno kale oo ajaaniba kuwaas oo la socday diyaaradda Turkish Airlines holwadeenada hay'adda socdaalka oo ka mas'uul ah inay kontroolaan cid walba oo dalka soo galeysa ka baxaysa ama la macaamilka cid walba oo dalka imaaneysa ayaa sheegay in xubnaha ka tirsan NISA ay doonayeen inay dhinac maraan habraaca saxda ah gacan ka hadalka ayaa sabab u noqday in uu burbur xoogan ku yimaado qaybo muhiim u ahaa garoonka diyaaradaha ee Aden Cade sida qaybta fiisooyinka ee garoonka waxa la burburiyay agab badan oo muhiim u ahaa shaqada taas oo keentay in saacado badan ay hakad galaan howlaha garoonka Aden Cade muqaalada la soo bandhigay ayaa ah kuwa muujinaya mas'uuliyad darro iyo sidoo kale inaanay jirin kala dambeyn dhanka hay'adaha dawladda ah qaar ka mid ah dadkii doonayay in loo shaqeeyo ayaan helin adeegii ay u baahnaayeen dadka qaar ayaa naftooda la cararay oo gudaha dalka galay iyagoo aan marin habraaci saxda ahaa waxa jira waxyeelo soo gaartay dhinacyada gacanka hadalka uu dhixmaray ciidanka NISA ayaa ka mid ah saddexda ciidan ee loo ogol yahay inay ilaaliyaan garoonka Aden Cade sidoo kalena loo ogol yahay inay hubkooda la galaan garoonka booliska iyo amisom ayaa ciidanka kale ka mid ah balse dhacdadan ayaa keenaysa is-aaminad la'aan hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka wili wax wara kama aanay soo saarin falkan dhacay arintan ayaa noqonaysa mid fadhiixad weyn ku ah dalka sidoo kale habdhaqanka dhalinyarada ee NISA iyo hay'adda socdaalka ayaa iyana ah kuwa keeni kara in sawir xun laga bixiyo garoonka Aden Cade oo duulimaadyo caalami ah ay ka baxaan maalin walba hadaba waxa la dhowrayaa ayaa ah waxa laga yeeli doono cid walba oo falkan ku lug leh iyo tallaabada ay qaadi doonaan hay'adaha dawladda ee howlahan ku shaqada leh waa hagaag wali barnaamijka falanqaynta xogta caalamka ayaa daawaday la socotaan marqaati TV ayuu idinkaga imaanayaa meel walba aad joogtaan waxaan idin leenahay waqti wanaagsan markana aynu eegno waaxda arrimaha siyaasadda nabadda iyo amaanka midowga Afrika ayaa lagu wadaa inay ka shiraan maanta xaaladihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya gaar ahaan muddo kororsiga madaxweyne farmaajo xubnaha golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa mar sii horeysa ugu baaqay hoggaamiyeyaasha Soomaalida inay kulaabtaan miiska wadahadalka kadib muddo kororsigii lagu murmay ee baarlamaanka Soomaaliya uu sameeyay una sameeyay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo hay'adaha kale ee dawladda xubnaha ayaa sidoo kale soo dhaweeyay qorshaha midowga Afrika ee dhexdhexaadinta wadahadalada madaxda urur goboleedka IGAD ayaa ka mid ah saraakiisha shirka maanta ka qaybgalaysa bayaan ay IGAD soo saartay shalay waxay dhankooda ugu baaqeen hoggaamiyeyaasha Soomaalida
inay dib ugu soo laabtaan miiska wadaxaajoodyada balse laguma xusin bayaanka in wadaxaajoodyada lagu saleeyo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Arrintan waxaa ka biyadiiday qaar ka mid a madaxda Soomaalida oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Abshir Bukhaari oo sheegay in igad aanay la safnayn beesha caalamka oo mar kasta hoosta ka xariiqda in heshiiska 17-ka Sebtembar uu yahay waddada keliya ee lagu gaari karo doorashooyinka dalka ka qabsooma. balse afhayeenka igad Nuur Maxamuud Sheikh ayaa tuhunkaasi meesha ka saaray isaga oo sheegay in igad ay taageersan tahay mowqifka Midowga Afrika ee ah in doorashada lagu saleeyo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Igad waxay taageersan tahay in qorshaha Midowga Afrika ee ah in dhammaan dhinacyada ay khuseyso ay wadaxaajoodyada dib ugu soo laabtaan, taas oo dardar gelinaysa in la qabto doorasho waqtigeeda ku dhacda isla markaana ah xaq iyo xor laguna saleeyo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Sidaasi daraaddeed, dadka Soomaaliyeed waa inay ka wada xaajoodaan dhammaan arrimaha taagan ayna gaaraan heshiis iyadoo la eegayo danta dadka Soomaaliyeed, ayuu yiri. Afhayeenka oo sidoo kale wax laga weydiiyey in igaad ay taageersan tahay muddo kordhinta ay golaha shacabka u sameeyeen madaxweynaha iyo in kale ayaa sheegay in arrintaasi ay Soomaalida u taallo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa Midowga Afrika ka codsaday inay hoggaanka u qabtaan wadahadallada doorashada xilli u dhigiisa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ahna guddoomiyaha midowgaasi uu toddobaadkan dhexdiisa kula kulmay caasimadda dalkaasi ee Kinshasa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo dhoweyneyso in Midowga Afrika uu qaato dowr fududeyn ah si saamileyda siyaasadda ee dalka ay uga heshiiyaan hannaanka doorashada xilligeedii lasoo dhaafay. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa 12-kii bishan muddo 2 sano ah xilka ugu kordhiyey madaxweynaha, taas oo ay ka biyadiideen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale mucaaradka. Dhinaca kalena, kulan golaha ammaanka ee qaramada midoobay ay ka yeesheen arrinta Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in laysku gacanseeray kadib markii la isku raaci waayey hadallada saxda ah ee lagu wajahayo arrinta Soomaaliya, iyo sidoo kale waxaa laysku khilaafay in dowladda la faro in heshiiska 17-ka Sebtembar lagu soo noqdo, iyo in kale wararku waxa ay sheegayaan in dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ay sheegeen in Soomaalida laysu daayo oo iyaga halka ay keenaan beddelkii amaro la duldhigi lahaa, halka dalalka reer galbeedka iyaguna ay doonayeen in lagu cadaadiyo Soomaaliya in arrinta 17-ka Sebtembar lagu laabto. Hase ahaatee, markii ismari waayeen ayaa waxa ay isku raaceen in go'aanka laga dhorsugo Midowga Afrika waxa uu arrintan ka soo saaro. Wili daawadeyaal barnaamijka Falanqaynta Xogta Caalamka ayaad la socotaan Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Dowladda Suudaan ayaa si kulul ula hadashay dowladda Ethiopia. Suudaan oo dhexda u gashay khilaaf muddo 10 sano ah oo u dhexeeya Ethiopia iyo Masar oo ku saabsan biyaxireenka Ethiopia ay ka dhisayso wabiga Niil, bilihii ugu dambeeyey waxaa ku dhacay isbeddel weyn oo xagga aragtida ah. Marka laga wada hadlaya biyaxireenka Ethiopia, hadalladii Suudaan ee soo dhoweynta lahaa waxay isku beddeleen kuwa shaki iyo cara ka muuqdaan. Isbeddelkan ayaa ka tarjumaya saameynta sii kordheysa ee militariga ay ku leeyihiin dowladda kumeelgaarka ah, taasoo la doonayo in ay dhabbaha u xaarto nidaam dimuqraadi ah kadib markii xukunka laga tuuray hogaamiyihii muddada dheer xilka haya Cumar Xasan al-Bashir. Sare u kaca khilaafka diblomaasiyadeed ayaa kordhay markii uu soo dhowaaday xilli roobaadkii Ethiopia ay ballan qaaday inay bilaabayso biyaxireenka, kaas oo buuxsami doona sanadka 2 iyada oo aan wax heshiis ah laga gaarin sida loo sameynayo iyo hanaanka loo marayo. Ethiopia iyo Masar ayaa mashruucan uga wada hadlay qaab iska soo horjeeda oo dal walba uu ku salaynayo danihiisa gaarka ah. Ethiopia ayaa sheegtay in biyaxireenku uu muhiim u yahay horumarinta dalkeeda, Masarna waxa ay sheegtay inay tallaabadaasi Ethiopia ay ku buuxinayso biyaxireenka ay khatar ku tahay qulqulka biyaha wabiga Niil, isla markaana ay saameyn ku yeelan karto nolosha dadka dalkooda. Suudaan oo wabiga uu maro una dhexaysa labada dal ayaa iyada qudheeda hadda soo saartay digniino mugdi ku jira. La taliyaha madaxa golaha madaxa bannaan ee dalka Suudaan, General Cabdil Fattax al-Burhaan, oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay in dagaalka ka dhasha khilaafka biyaha uu noqon doono mid aad u xun haddii aan beesha caalamku gacan ka geysan xalinta. Suudaan waxay doonaysaa in Ethiopia ay la gasho heshiis sharci ah oo quseeya arrintan. Waxay kaloo rabtaa in la caddeeyo sida khilaafaadka lagu xalin doono mustaqbalka. Heshiis la'aan biyaxireenku wuxuu runtii khatar ku yahay dadka deegaanka iyo habnololeedka dadka, ayuu yiri wasiir ka tirsan xukuumadda Suudaan. Haddaba, arrimaha ka dhexeeya Suudaan, Ethiopia iyo Masar ayaa noqonaya kuwa cirka isku sii tolaya, iyada oo Ethiopia ay diidan tahay in arrintan heer caalami laga dhigo oo qaramada midoobay, Mareykanka iyo sidoo kale Midowga Yurub ay soo dhexgalaan xalinta arrintan.
halka Masar iyo Suudaan ay doonayaan in arintan lagu wajaho qaab afargeysooda. Wili barnaamijka falanqaynta xogta caalamka daawadayaal ayaa la socotaan ugu dambeenna Gantaal lidka diyaaradaha ah oo ay leedahay Suuriya ayaa ku qarxay koonfurta Israa'iil wuxuuna 30 kilometir oo kaliya u jirsaday xarunta nukleerka ee qarsoodiga ah. Codadka qeyladhaanta ayaa dhawaaqay ka hor inta aan la maqlin qarax aad u weyn oo ku beegan agagaarka magaalada Dimona ma jirin cid dhaawacantay ama burbur laga soo tabiyay halkaasi. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in gantaalka uu ka mid ahaa dhowr gantaal oo lagu tuuray diyaarad dagaal oo ay leedahay Israa'iil, waxa dhacdadaasi looga jawaabay duqeynta dhow xarumahooda oo Suuriya ay u yaalaan qalabka difaaca hawada. Taliska militariga Suuriya ayaa xaqiijiyay in ay gantaalo la beegsadeen dhowr saldhig oo ku yaalla agagaarka magaalada Dimashiq ee caasimadda waddanka Suuriya. Inta badan gantaalada halkaasi lagu weeraray waa la qabtay waana la burburiyay, laakiin 4 askari oo reer Suuriya ah ayaa ku dhaawacmay duqeymaha mana jirin burbur ka dhashay weerarka Israa'iil, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay saraakiisha Suuriya. Israa'iil ayaa si joogto ah weeraro xagga cirka ah ugu geysata kooxaha xiriirka la leh Iran ee ku sugan gudaha Suuriya, iyadoo sheegta in aysan u dulqaadan doonin waxa ay ugu yeertay militariga Iran ee ku badanaya waddanka Suuriya. Militariga Israa'iil ayaa gantaalka difaaca hawada ee ku dhacay koonfurta gobolkooda ku sheegtay in uu ahaa nooca SA-5. Waxay sheegeen in gantaalkaasi oo dhaafay bartilmaameedkii loogu talagalay uu ahaa mid la riday isla xilligii ay diyaaradaha Israa'iil duqeymo ka fulinayeen koonfurta Suuriya. Gudahan daawadaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqaynta xogta caalamka oo idinkaga imaanayay Markhaati TV. Intaynu barnaamijkan midka xiga ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.